madaxweynaha dowladda soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa waxa uu shacabka reer somaliland raaligelin ka siiyey xasuuqii dowladda maxamed siyaad barre ay kula kacday shacabka somaliland waqtigaasi oo ay jabhadii s n m oo difaacaysa shacabka somaliland ay dagaal wada galeen dowladda dhexe ee soomaaliya. balse madaxweyne farmaajo ayaa sidoo kale soo jeediyey in jabhadaha ay iyagu dagaalamayay waqtigaasi iyagana loogu fadhiyo raaligelin. gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wuxuu injineer faysal cali waraabe ayaa arintaasi ku tilmaamay mid dalqaafa oo aan qaban shacabka reer somaliland. gudoomiyaha oo ku sugan dalka isu taga imaaraadka carabta ayaa telefishinka bulsho khadka telefoonka ugu waramay. ugu horeyna gudoomiyaha ayaan weydiiyey sida uu arko hadalka kasoo yeedhay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo, waxaanu ku jawaabay: wallahi waxaan u arkaa ninka nin aan taariikhda la socon baa weeye. waa nin wuxuu ahaa dhalinyaro ah markii uu halgan socday, waxuu ahaa nin kusoo koray waqooyi galbeed iyo waqooyi bari buu kusoo koray. waa nin ay ka maqan tahay taariikhda reer somaliland ka maqan tahay, waa nin ka maqan tahay dhibaatada dhacday iyo xasuuqka dhacay, waa nin ay ka maqan tahay. waa nin haari ah oo ordiy ah oo waxaad ka garanaysaa yacni talaabeen ku qaaday iyo imaka isagoo dhulka wadankii uu jooga la yidhi loo doortay aan wishii loo doortay waxaa ka qaban oo dhex ordiyo madaxda dad wadamaha dalkooda dhisan yihiin. todobaatan wuxuu trib buu galay, safar buu galay, maanta security muqdisho markuu yimiye maanta maalintu yimi ka fiicneed wixii la dhisayey labadii madaxweyne ka hoya dhisiyeen ayaa madaxweyne baabiinayo. marka waa nin waxaan u arkaa min deelaadla kac aan taariikhda aan gelinayn baan u arkaa. waxaana siisaa magaran saaye ra-iga naiifnimada ah wax kala daashanaanteena siinaysa horesocod la-aanteena siinaysa. maxaa ku jaban haddii uu yihi cafiya oo bulshadii cafis laga dalbaday oo hatu ay dad badan reer somaliland ay dalbanayeen, maxaad idin ku diiday? wax isagu de waan arkaa waxaan aqaanaa wuxuu u haystaaba wadahadaladii soomaaliya soomaaliya wuxuu haystaa wuxuu ku qabo isagu isagu ku sheekaya reer la xumeeyo wax tirsanaya oo la raali gelinayo oo kabacda aloora markaa soomaaliya waa isku mid makala maarmiso waxaas u akriya marka main shirkiisaan garanaya. marka waxaas wax laga dayaqsooda ku hadlay s n m xaqudarir bay ahayd cid tacadi ku sameysanin ma jirtid, dadkeeda xasuuq ku jiro magaalooyinkoodii la wada burburiyey oo south african loo samaystay oo jinosood lagu sameeyey daafacayeen faaligelin meel ay xadgudi ku sameynen ma jirto. marka waa waxbu isdhexdhigaya waana aqoon dara ka muuqata aan taariikhda somaliland iyo wixii dhacay baan la socon. marka waan ka xumahay aad iyo aad baan ugu xumahay in waxaa ku hadlo isagoo shalay tuntoraatun is arkeen madaxweynaha somaliland. arrintaa madaxweyne waan soo noqon doonaa. gudoomiye s n m baad soo hadal qaaday, s n m sow laftigeeda beelo gudaha somaliland degan kama cabanayaan? adeer somaliland cid ka cabanaysa ma jirto, waa jira nin baahiyala duurada ka hadlo oo sheekh sheegto oo haddana wax aan caqligeenin ku hadlaa waa jira. somaliland s n m dad la xasuuqayo reer ahaan loo xasuuqayey ayay daafacaysay nafla caari bay ahayd, waxay ahayd wadan xasuuq ka baxsanaya ahayd dee markaa cidda la dagaalamaysa waxay ahayd ciddii hubsadatay amba ahaada qabaa'il reer somaliland oo dowladda la jiraha ahaato amba ciidamadii ha ahaato faqashta ha ahaato waxaasi la dagaalamaysa. laakiin beelo shacbi wax yeeshay ma jirto. taariikhda waxaa keenay inagaan taariikhdiina qorin oo baqrina ina taariikhda la qoraa weeye sida holicaska todobaatan sano horteed baada la qoraya magaranaysa holicaska yahuudda ku dhacay teni way xabaalahiin qoyan yahay baan magaa cid kasta way kuu dhiiranaysaa historiga la distort garaynaya. haddaad adig wax qori weydid oo dabageli weydid dadkii gacanta dhiigga ku lahaa xamarka jooga ee garoowa jooga ka daba tegi weydo adaa lagu oranaya waxbu xasuus. sidoo kale waxaa jirta kulan ay wada qaateen madaxweyne muuse biixi cabdi iyo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ay addis ababa ku qaateen kulankaas, aad u arkaa? arrintaa labada xusb waa ka shariyaan waan ka shariyaa xusb waxaan rabnaa hadda inaan statement ka saarno marku madaxweynuhu isagu ummadda u sheego shirka rasuuliga ahayn hore loo qorsheenin magaraansa munaasab ahayn oon hore wax loosii diyaar garaynin waan ka sugina marka arrintan ka hadlamayno labada xusbi marka aanu ogaano wixii meesha ka dhacay ummaddan u warramo ayaanu ka hadli doonaa mowqifka dhacayda. hadda waxaad ku tilmaamaa munaasib ahayn kulanka, muxuu kaga duwan yahay kulanka madaxweyne biixi oo weliba shacabku doorteen? arrintaa
أنا توهان كويري وان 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 لورا حسبي أي استدمن كسر صعيد من موقف كيسة مركور حلو بعين عينه ورمه صوت السيسين بلا إشكال في النشاة تلفون الله صدرس وشيري وسيري وسكت على السرعي وقت أنا توهان أدي وتشو أدي أدو خلص أوبان مثلا سريعين لقط الصدى بدل قلوب شيء نشكل عي وكان درس وقت يلا الجهل ما شاء الله. لكن كيادو أصلا ما تلقى تمحوك قد وين؟ وحن كل تكيلو لما توقت جيدي وطن كارلي كاكيلي لكن كل أدين شيء سمر كان وقت جيد حلا يعني قابل طبعا ما هو وقت جيد كذي حلا. وقد طبيت أرمي دور شين كقد مين محاد كو يعني ورك وقد بيان نغسني كتاعي. من حياة السوية السادة على مقصون وين أهين تابع مايو وتعالى دور شد الكوب برعلو أيام رجيم إن شاء الله تعالى. Dulkaga, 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 Lagu Hamna, Harkisa, Lagu Nasta.